بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرديه قصير هذا ميلو الباد جوكتان ألكان ودادة جنرال أوفيشيال وأدو برتين وحبر شديني ولي وحن كوكو جرنا فمكولوجي جيني قيبت جبتر كيني سدهات وانتكورين فمكولوجي أها وغوصو هذلنا سدان حيسدي كوريدي أما سيهن عشر كان عشر كوري وصو هرر وصو هذا الني هرر دعا ديابيتك ميليتاس سيدو كوي ماذو يوصو كالاتمان تدو إلا إرهدو وحان كاد لدونا أنت ديابيتو جينيك دراجس كان كاد لدونا عدي مركاسي تي ديابيتك يقفكي وكو دعا حالد وكو جرو أما هايبو غلاسيميا نقدان أما هايبر غلاسيميا نقدان وحي مركاس وقادان لها ama ku haboon iyo sidi loo qaato iyo wax tarkoodi iyo meelaha laga dheefshiido aan ka la doona qaybtan haddu Ilaahay raado insha Allahu ta'ala. Anti-diabetogenic drugs waxaan ka la doonaa insulinta sida caadi ahayd hore u soo sheekeynay ina ahayd qayb ka mid ah wax markaas inta dhiigga ay ku jiraan sidoo kale dhiigga maadaama ay raacaan inta badan intooyinka la qaato glycogenki iyo waxyaalahaas inta markaan lagu keydiyo liverka ama adipose tissue-ga iyo pancreatic-ga iyo wixii la midka ah asoo markaas uu ka qayb qaadanayay pancreatic cell ama pancreatic islet-ki ama sahan B-celliski ee ka qayb qaadanayaan si segregation iyo loo soo sameeyay synthesis loo soo sameeyaan soo dhahmay sida dareed markaan insulin doorta xagee laga helaa maanta aan ka doona doyla iraad insha Allah ta'ala insulin doorta laga helaa sida sources ka milooyinka laga helo waxa ka mid ah dhahmay pork oo ah doonfarka iyo sidoo kale beef oo looda ah combination of pork and beef isku geyn ama isku dhaaf looda la isku dhaafi anta badan laga hela sidoo kale to human insulin ama binaadinka inta badan ayaan laga soo saaro laga soo sameeyo recombinant DNA technique ayadoo markaas inta lagu sameeyo DNA technique markaas inta action ismaxay noo qabataa insulin. Insulin duwa lower blood glucose level ay markaas inta hoos u dhigeysa heerka ama inta laag tahay blood glucose ka sokorti dhiigga ku jirta through increasing utilization of the glucose ayadoo markaas inta ka saayay kor u qaadiso si markaan utilizes ee u dhaco ama utilization uu dhaco in laga faa'iideysto glucose markaas inta ay jirto peripheral tissue halkaas inta ay ku jira unugyada durugsan ama ku leh peripheral tissue soo galay markaa waxa loo sameeyaa promoting synthesis storage of glycogen waxay markaas inta promotion loo sameeyaan ama nausea noor marinayaan synthesis si loo sameyn lahaa sidoo kale tan storage u dhici lahaa ama loo keydin lahaa sokorta la yiraahdo glycogenka. Main action of the hormone muddo ugu weyn ee ugu muhiimsan ee hormoonka are exerted on the metabolism exerted marka hormoonkaas wuxuu ka shaqeynayaa metabolism-ka si uu ku dhici lahaa carbohydrate-ka oo loo soo gaabiyo CHO soo kaleeto wuxuu ka shaqeynayaa fat-ka dufanta iyo protein-ka in liver muscle and adipose tissue ay ku jiraanbo sidii markaas ay tiin uu shaqeyn lahaayeen metabolism ahaan loo dheefshiidi lahaa looguna faa'iideysan lahaa jirku uu faa'iideysan lahaa ee markaas ay tiin ay ka shaqeynayaan inta badan effects of insulin. Insulin marka maxay saameyn ku yeelanay qofka? Carbohydrate metabolism. Dheefshiidka lagu sameeyay carbohydrate-ka. Liver. It increases glycogen. Sadarteed inta badan waxa raashinka markaan qaadano protein ha noqdaan ama waxay doonan ha noqdaan sida sokorti wixii la mid ah waxaa lagu keydiyaa saddexdan qaybood adipose tissue-ga iyo sidoo kale muscle-ka iyo liver-ka.
it increase liver كوكا مركل جو it increases وعزيز علينا glycogen synthesis إن لا سمايو أم سماي سينكو دعاء glycogen from glucose يو glucose utilization مركز دي أيوة مركز glucose كلا قاتي و synthesis وكو سماي نايو so glycogen glucose كلا هاي أنا utilization إن لا يفيد استو مركانيتي inta badan ka qayb qaadanaya insulinta saameynta ay ku yeelanayso jirka ay ka mid tahay oo effects of insulinka saameynta ay ku yeelanayso jirkeena binaadinka ah soo galayto while decreasing glucogenesis lacala waxaa ba dhacday wixii la sameeynaayay glucogenesis ki ah hoos u dhac ku imaaday glucose utilization aan dhacay markaan in laga faa'iideysto tii hore ee liver ki keediyay am muscles ki keediyen am adipose tissue keediyen in laga faa'iideystay noqonaa markaan soo kaleetan markaan waxay kaleeto inuu qawnaayaan glycogenolysis glycogenolysis markaan wixii sameysmi lahaa waaye glycogenolysis markaan waa in la sameeyo destruction am breakdown in la sameeyo waa markaa in la burburiyo tii hore waxa jirka soo gala markaas ay tii in la burburiyo oo simple shoe laga dhigo ka bacdi markii jirku wax qaadan kara laga dhigo muscle مرقها it increases glucose uptake way no zaidina markan glucose ta la qaadanayo no zaidina glucose ta CTC marka gidaal dambo utilization jirku u faa'iideysto faa'iideysi ahaan glucogen synthesis glucogen marka si loo sameeyo oo loo keydiyo adipose tissue soo kale to adipose tissue na asagana increase glucose uptake asagana waxa ka qayb qaadanaya soo kale to glucose uptake oo qab qaadana in oo glucose tas markaas la qaato soo galeetan glycerol synthesis glycerol kan sidoo kale to waa in markaas ay tii la sameeyo glycerol hadii aan maqalno faham karno waa fatty acids ka kimid ay in waxa loo yaqaan markaan esterovice fatty acid in la qiimeeyo markaan fatty acid ka waa dhiga karta markaan fatty acid ka sayti hadii markii meeshu uu ku bato waxa iman kara markaa waxa la yiraahdo cholesterol iman karo markaa cholesterolka markaan asagana markuu wuxuu keenay kara wax la yiraahdo cholestatic jaundice waxa la dhaho aan gidaala damba aan ku arki doono doola ila insha Allah taala saadarin markaan glycerol synthesis ino dhaca markaa noqonayaan inta badan markaas ite fat metabolism الشيت كله سمينا فاتسكا ليفر كله سمينا سينا it increases lipogenesis وعزيزة إذا مركز سمينا سينا دفنتا أم فاتسكا عزيزة إذا يو إذا إذا نعمنا ليفر كحقسة adipose tissue مركز لجون it increases synthesis of triglycerides سيدو كله تو عزيزة إذا نعمنا مركز سمينا سينا سيدا glycerides يوسيدو كله synthesis of fatty acids يوسيدو كله تو دفنت اللي راد فات اسيس كني سمي سمو ناي سو سو كلا هتا زايد النهيان بروتين متابوليزم مركي لغا اللايو ان ليفر كا يو حقا غاب غادنا مسال كا هل كا ان فات كا ليفر كا يو ادي بوس كوي كا غاب غادنا يان بروتين متابوليزم دبشيت كا بروتين كا ليفر انجريز بروتين كتابوليزم سو كلا هتا مركي ليفر كو حقا غاب غادنا بروتين كا انا يكود عدو حيالي رادو كتابوليزم كتابوليزم مركو حالا انرجي مركي لقوة يالو يقانا غارهان مركو امرا حالة دا متابوليزم كا مركو حان رهاني هو انرجي بانن aspect of metabolism مركي انرجي غا لقوة يو اصوه مرا يو قاب كا ام وحيا لي رهدو متابوليزم حبكاس مركو امرا حالو يقانا كتابوليزم مالو يقانا مركان مصل مركو حق هدن it increases amino acid وعسي زايدان مركو حيا لي رادو أمين أسيد كنسي زايدان uptake and protein synthesis سوى كالاتنا قاد الشضا وحيا لي رادو أمين أسيد كا زيادة نقنايو سوى كالاتنا ما ساليس كوسيس أفوضي نوحاس يسوى كالات سميسن كا بروتين كا وكتاب قادنا مركو مسال كاسي نسا سوى كالاتو هذا metabolic effect سمعي كالو مركان metabolism كا metabolic أهان يشدهان سامين يكو يلا كرتا It increases uptake of potassium ion and calcium ion. Balastan wa ion, so keratatanina wa ion. So that is marked potassium ion, your calcium ion into cells,
فاسيزا إذا مركز قاعدة شذا بطاسيوم كا يو كالسيوم كا and synthesis of nucleic acid nucleic acid كنسا سو كلياتين لا سمعي مركا نيتي كا قب قاعدة نايان سو كلا دا سم فاكتاس دا دي increase insulin demand وحيال قالو جر كار إسيرو أو مركا سيتي سيزا إذن كارو باهل مركا سلو قبو insulin to hakalo kam min noqon kar marka infection oo kala di jiraan hadii marka si tilo baanyo surgery oo kala tin lagalo ama way uur le ama daawooyin la isticmaali oo kala tin marka waxa dhay garto walaha qaar oo marka si ti ziyadin kare to baahida loo qabo waxyaali riyahdo insulin ta in marka si ti qofku u helo ama jirkiisa insulin ta si ti ku jirto laal marka waxa dhay garto infection isko kala di jiraan ziyade noqona marka waxa loo baahan yahay wax badan 20 wax la mid ah أما طبعاً أكلته ينداس وعز أكلته قف كن وقاطه وبحلنا سجري أكلته سواء قف كن دول سكرتي سك عسنتا وإن لسود جي ولو بعه ما دام الله بحنا مرك إلا سود جيو وحطوا بحنا مركان إن لو تلالو أما قف ك البدلة سيو بريك ننسى سو أكلته سيزان هواي دباتي سو جان وسكرت إن لدجيو للمعامل مرهور بعين ولو بعه دابوين كأكلته سو أكلته مرك هدي بحالدوين كاس أكل إجران بو مرك وحب بحنا نايان زيادة increase insulin demand باهذا الله قبو insulin تاس قفكو وقبو سكرتو على دراما مركينة زايدة تهد those that antagonize action of the insulin glucocorticoids تاني مرقاني تي وحينا تسيسا مركان في الكا insulin glucocorticoids سادر تي مركان كولير اللي سكوده ها إنسولين غلوكو كورتيكويد كاسي تمر كأن لا تصيان نمر كأن كان دين غلوكو كورتيكويد كاسي تمر كوي هيك كومن تهاي سيد هاري أو آ غلوكو أو آ غلوكوس سيد أكلته كورت أو آ أدرينال كورتيكس يو كويدس أو آ أيضا نا فهيا لي هذا ستيرويد كا هون ستيرويد كا سيد درتي تمر كأن يو سيد أكلته آ كلته كمن نقن كلته مر كأن thyroid hormone iyo adrenaline ka inta si tii markaan adigana ay ka mid noqon karaan marka saad dartid waxaan nahay kuwaani tii markuu wuxuu ku yihiin antagonist ku yihiin dhahnay liday ku yihiin action of insulin glucocorticoids ka waxa ka mid ah markaan thyroid hormone ka iyo adrenaline ka iyo glucocorticoids ka marka antagonist ku yihiin ama liday ku yihiin ama markaas ay ku diidaa shaqooyinka ay qabanayaan inay ka hor imaadaan ay noqon karaan types of insulin preparation noocyada markaas ay insulin ta u diyaarsan tahay waxay u diyaarsan tahay sida qaybood noocna waxaa la marka short acting wax muddo yar shaqeynaya intermediate inta wax dhexdhexaad ah iyo sidoo kale long acting wax muddo dheer ay shaqeynayaan ee kaliya marka short acting waxaa loo yaqaan sidoo kale to rapid onset mana shaqada leh bilaawnaayaan wax ka gaaban rapid markii la qaato boray shaqooyinka ka bilaawnaayaan sidoo kale tana hadaba shaqooyinka hore ka bilaawnaayaan minus hore jirku u baxayaan way waxa kale loo yaqaan tusaale oo kale ta regular insulin regular insulin markii aan leenahay waa daawada kaliya ee la qaadan kara xididka daawooyinka insulin ta loo yiraahdo waa intermediate insulin waxa kamid ah lent insulin iyo NBH insulin ta kamid ah markaasi tii soo kale to long acting waxa kamid ah markaan ayna protamin zn insulin sadarid markaan sadaan waxay kamid yihiin daawooyinka types of insulin preparation ka kamid tahay markaasi tii markaan ka hadal types of insulin ta waxaan dhahay markaan shaxdan waxaan ku arki doonaa do ilaa yiraahdo noocyada insulin ta ay tahay meelaha laga qaato saacadaha ay bilaabanayaan wax qabadkooda iyo inta jirka ay ku jiri karaan duration of hours ka sadarida do ilaa yiraahdo types nooca regular inay tahay ama inay lent ay tahay ama inay tahay protamin zn insulin regular markii aan dhahno root ka laga qaadanayo waxay noqon kartaan ima inay IV aan noqoto haddii aan soo dhaarno regularka waa daawada kaliya laga qaato IV aan soo dhaarnay regular insulin waa daawada kaliya laga qaato IV soo kale to SC oo subcutaneous ka in laga qaato IV waa intravenous soo kale to SC subcutaneous ka IM intra
مشغولة سو قلت أنسيت كا حلقي بلا ونسو and روبيسا أم وحكير هل ساعدوت يكوسو بلا وندون توحقبت كيدا سو قل ديوريشن جيركو حاكو جير كرتا شان إلا يو تدو ساعدوت شان إلا يو تدو ساعدوت جيركو كجير كرتا لانت إنسولين واسب كوتانيوس أم انترامسكولان لا يغاتو وحين مركان شقوينكو دي بلا ونان حال إلا يحال بر ساعدوت هل ساع إلا يحال ساع بر سو قل جيركين حاكو جير كرتا سدي تون ساعد إلا يلواتن يو أفر ساعدوت جيركين حاكو جير كرتا سو قلتو برتامين زين انسولين قف كديو قاتو سبكوتانيوس ام اي ام كلا قادن كرا سبكوتانيوس ام اي ام كلا قادن كرا سو قلتو نقف كو وحو شقوين كيس او بلاونا مجرك شقيقة قبن دونان كي بعد قف كو مركي لغو تلالو ام مالسيو انوكوليشن مركي لغو سمي كي بعد افر الا يسديد ساعدوت كديب ايهو شود بلاونا يان انتي لغو قد جرو افر الا يسديد ساعدوت قدو دي بلاونا يان سو قلتو هجر كو جر كران صدن ايو لح ساعدوت ايو دقمتو ساعد هل مالان ايو بار هل مالان بار هجر كو جر كران تربيوتيك يوز محالو استعمالا داودان داوهان محالو سكو داويا هذه غفكو غو انسولين ديبندنت ديابيتك مني تاسدو ياهي اما نون انسولين ديبندنت ديابيتك مني تاسدو ياهي مركاسيتي غارهان داتك مركاسيتي نون كنترولد باي دايت ان اورال هايبوغلايسيميك اجنس هذه روحان انتي سو كنترول واي وحي كسو اربحة بو اسكا عناي وسكر مو كجرتي مو كجر سكران قوا اسدهينين وسكي استعمال هاي اوكالتين واستعماله ان سو كالتو اورال هايبوغلايسيمي اجنس يوقفكو مركاسيتي افكو كي استعمال هاي دابوين كان hypoglycemic ah markaan hypo waa low glyco wa sugar emic wa blood related to the blood sadarta markaan hadii sokorti dhiigaaga ku jirta ay hooseyso ajan diabetes oo kale tolo istaamay diabetic ketoacidosis dadka markaas ay tahay qawaan dka ay gelsa soo kale to control of diabetes in pregnancy hadii aad rabto inaad kontrolisho diabetic hooyada qabto uur kale oo kale to in la isticmaalo during surgery markii la rabo kaleeto in la sameeyo qalinka in loo isticmaalo jeedka soo kaleeto in infections hadii jiraan infection oo kale hadii jiraan all around marka in la xasiliyo waayo infection in qaar oo hadii akirta sokorto kacsan inaana infection kaagu waxba iska bedel inay ka sii daraan mooyaane saa darteed marka waxa ku xiran tahay in sokortaada la xasiliyo si oo boogtaasi tii u reesato saa darteed infection hadii jiraan in markaas ay tilaa dadii waa infection hadii ay jiraan sokorta kore noqonayaan markaas wax walba waxay u dhawdahay boqtaadi iyo waxyaalahaagi inay si siyaadan way dhici kartaa markaan they are also used in treatment of hyperkalemia soo galatan waxaa loo isticmaalaa qofka hadii uu qabo ayaa liyaad hyperkalemia oo kale hadii uu qabo waa loo isticmaalaa qofka hadii uu qabo hyperkalemia waa loo isticmaalaa hyperkalemia markuu xaaladaha hadii markaasiti en potassium ka ku jirto dhiiga hadii markaasiti waa in dhiiga potassium ay ku jirta hyperkalemia la yiraahdo dhiiturnal failure waxaan sabab u noqonayaa markaan kelihii ay fail garo markaan proteinka iyo potassium ka loo ma ogol markaan proteinka oo kale tiina ka raacdo potassium kani dhiiga soo gasho hadii taasi la dareemo renal failure ay jiro am renal ka ba shaqeynayninbo saa darteed markaan en hyperkalemia inay dhacdo dhici karto markaas soo kaleeto taasna waxa u soo bandhahnay renal failure ka u soo baa kalemia macnaheedu waa presence of potassium in the blood kalemia presence of the potassium in the blood hadii dhiigga potassium ay ku jirto markaan adverse reaction waxa markaas iti dit ku noqon karo can be characterized as local and systemic sa dareen markaan waxa uu kala qaadi doonaa local markay taa waxay noqonayaan markaan meeshii qofka laga duray amar ku xunqana waxa la yiraahdo atrophy in meeshii hoos u dhaca meel dustay oo kale ay noqonayaan ama sayn waxay kala noqono qofka hypertrophy oo noqonaa markaan barar in meeshii ay keento barar in meeshii ay keento meeshii markaan at the site of infection injection meeshii la duray
waxa ku imaanaya marka inay bararto local hypersensitive zonas marka waxa ku dhacayo cuncun xasaasiyad inuu qofku uu ka dareemo oo xoqaa dhici karta markaan haddii waxaas uu qofku uu dareemo wuxuu markaan dhacayo secondary infection. Secondary infection marka waxa la dhahaa waa secondary waxaa loo yaqaanaa markaan waa complication waa mar haddii secondary lagu dhaho waa complication waa complication gaas marka waxaa ka mid ah tusaale oo kaleeto meeshaan maadaama marka waxba aysan qabin dhib uu kuu imaaday dhib kale haddaad u keentid waxaa loo yaqaanaa complication. Sidaa darteed markaan hadda marka meeshaa laga yaabaa durtay inay goof ay noqoto ay noqoto meel dhaawacan gidaal dambe ay noqoto meel boog ah ay noqoto meel long infected noqoto dheecaani wax ku jiraan oo necrosis bi meesha u dhacaya dhici karta markaan haddii mar necrosis imaado dheecaan malax ur waxay keeni kartaa markaan sidaas darteeda intaysan urka gaarin waa laga gaari karaa haddii ur u gaaro xaalad waa xaalad xun ay maraysaa markaan urkaas intaysan gaarin infection la ay tahay marka waa in laga gaaraa siduu dhaqsiyaan ku runaanaya marka laakiin haddii mar ur ay gaarto aad aad ay u dhib badan tahay diabetic qofku ah waa inaysan shir keenin hadduu shir ay keento aad aad u dhib badan tahay sideeda waayo jirka hoose usii gudubtay jirka hoose usii gudubtay ilaa iyo murqaha ilaa iyo gudaha lafaha inaad tan ay gaaraan dhici karto mar haddii lafi wax lamid ay gaartin aad aad u dhib badan tahay markaas inta badan waxaa dhacdo amputationo ay keeni karaan sidaa darteed markaan intaysan waxyaalahaas aysan gaarin haddii wax laga dareemo isku markii qofka waxaa laga rabaa goobta caafimaad ee ugu dhow inuu iska xaadariyo goobta caafimaad ugu dhow inuu iska xaadiriyo si markaasitu u helo daryeel ku habboon. Systemic hypoglycemic coma systemkana marka waxaa dhici karo daawada markii la qaatabo xaaladii sokorti waa ka casantaa la dhahaydo in hal mar dam ay kaa dhahdo hypoglycemica loo yaqaana markaan gidaal dam qofkii waa meerbeela oo isku darsooman coma kaa galaa markaasitii. Immunological reaction sidoo kaleeto immuneka waxaa sameyn karo falgal oo la sameynayo sida tusaale oo kaleeto hypersensitive waxaa sameynaya markaan waxa u buuxa siriid uu ku noqonaa xasaasiyad uu ku noqonaa ama noqonaa hypersensitive xasaasiyad uu noqonaa daawada la siiyo xasaasiyad ku noqonaa marka qofka asoo cuno asoo dhammaan la korkii isdiide noqonaa markaan insulin resistance insulin dib uu ku noqonaa marka mid la waarto oo jirkiisa la qabsaday buu ku noqonaa markaan sida darteed markaan intaasi tii oo dhan marka waxay yihiin saameynta oo qofka ku yeelan karto qodod qaar oo harkiisa kaniin la isticmaalo maanta oo dhan kaniin sida darteed waa laga fiican yahay waa in aad horta aad sameysaa waxyaa la yiraahdo dhaqan bedel dabeecad bedel dadka marka waxay dhahaan habitkaagii ina bedesto sidoo kale waxay kuleeyihiin behavioral change iyo sidoo kaleeto physiological change in la sameeyo habitatkaagii dabeecadooyinkaagii dhaqankaagii waa inaad bedeshaa dhaqankaaga hadii aad bedeshid waxaynu ku hargaana laga yaabaa dabeecadooyinkaaga hadii aad bedeshid waxaynu ku hargaana laakiin dhaqankii ma bedelay dabeecadiyadi ma bedelay daawala ee qaadana waa laga fiican inta badan soomaalida taasi u badatahay sidaa darteed marka dhaqankaaga waxaad kasoo bilaabisa horta markii hore maxaad ku dhaqmi jirtay waxaad jeclays wixii kaasoo horbaxa inuu jirtay dabeecaddaada waxay ahayd in waxa aad sameyso iscontrol ma jirto marka waa la saaxiibay saaxiibo kula soo dirisay saaxiibkaaga waa sokor sadar sokortaas marka loo baahay inaad kontroloshid xaaladeeda ogaatid haye maka casantahay maanta haye maxaa dareemaysaa maanta okay saamiy ahaa maxaan qaadanaa saas okay raashinka aan qaadanayo maxaa waaye sokor baa ku badan ma ku jirtaa wax maa dhib mo keena inaad la socotid markaan waa markaan physiological and behavioral change lagaaga baahay habitkaagin habitual changeigaasiti adoon la imaanin waxba kuma suurta galayaan sidaa darteed markaan hadda sokora qabtid waa inaad markaan la saaxiibta sokorta saaxiibka uu kuu dhowey noqotaa soo kaleeta mar walbo aad kontrolsha. Insha allahu tacaala halkan waxaan kusoo abjeeri doonaa qeybteeni labaad diabetic mellituska dawooyinka loo qaata aan ugu hadlaynay gaar ahaan casharkeeni endocrine pharmacology-ga. Haddii wax su-aalo ay jiraan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qeybta hoose ina noogu soo hagaajiyo. Sidoo kale qof walba waxaa laga rabaa daawaday dhegeystay casharkan inuu isku dayo su-aalo ah su-aashan soo socoto taasoo ay noqon doonto haduu ilaa yiraahdo dhiiga ma organisku ka mid yahay mise kama mid ahan waa su-aal kuu maqan. Inshaallah qeybta hoose dagla soo wadaagi kartaa maasanid.